dunyar go'rtad qisilda ma'ada darim g'ulg'ula qudayda chirkiyo qabka habon qalbigay hantide dunyar go'rtad qisilda ma'ada darim g'ulg'ula mitam bog'laliyen dad kaba u bog'wo cha'alka u be u baqso baha cha'alka u be u baqso baha dibade xubigay barte beerkay alushay jacaylka u beer ubax soo baxa hodanayo beer ubax soo baxa qadra ku yimaa difaqo waa qadra allah qadradii shinnida bardi weynayda shinnida mareyka ka tagtida difaqo waa aniga ha qadra wey adigana ma lagu cunaya walaal in cunba ku haya miyaa hadda jacaylka ma iyo ogolaatay ahow ku jeclahay leh may difaqo hadda koor bay idhaahday jecel oo ku jecela jecel bay ii sheegatay wakaali hadda anaa ku dhahay oo ku jecelay walaal naftu kuma rabta walaal ma waxaa lagu lif maya wax la xadgudayn karaa adduunka ma joogo wadib baad iga darbanaysaa bes difaqo habeen wanaagsan wasmad wadaad